بسم الله الرحمن الرحيم كل وعنا وناقصن داود يال ميل والبو دافع عالم كجوكتان كسر دواد برامج كيني تضباط لها هاي أسبوعي بهالمركز داون كرتين تلفيش كم ده حبنا نستار تي في طبعا داود يال برامج كنا برامج كيني تنسؤال يدين قانون بلشة يدين حكين كيني هل كان كود نسن كيني بالتضباط كان يسد في السؤال ودي فلان قين تود تبي مسكوس الله من تناية داود شهبان كسر دوما كل هاي برامج كيني مرتين مات دمر كرم مجاعي هروسينيا بسم الله محمد الله في عاد ما شاء الله إلهي مادي وعاد بقوم حد قوي سؤال بقول يدينا يا حد يشك تاع إن وحبالك شمبر صوبالك شمبر تبقى جري نسيت وحبالك شمبر تكفضت وإنك أدون قو جحو جوينا عنو شن من هين كريم بالك أدون شن من هين كريم ده وحوي شمالك شمالك وهو شمالك كفضت ها أقولك ماذا رأيك ماي مركز هذا قياس تلا أدري عديد سيا وكفضت أوكي سألك لما كويديني يا إن واحد شكتها إنا نيجي إنا بعمل بده تجنا تبته إنا بعصر مرتين إنا توحي ويدي سإنا كعدة ويا هاي إنا توحي قط شوابتي هويدي أيا هويدي أي هويدي هويو آ نين كي جا أدي نين كي جا ولا الكين وحوي هاي أدير تيرنتي مو تيم ولا لين نقدن بلا بدبا وكرنتي مو كويدي نكيو جمي ويا لما ولا لين نقدن توس ها ولا ما ولا لوك سقط تيرن ها ها اوكي سؤالك لكم ديني ابراهيم بشده لا استعماله ما حد كيستعمشها والله وان قالها هبنك يار وان يار تومك الى لا بي تومك لا بس عدد ما قالها وحب بدنا وان كفايده وخسارنا وان كهله ان تدل تاع صاحبتي الى نغي مقلان كنا مقلين ولا ود الله ايا كجرتا فيسبوك انت بدون صاحبك اي مدى وان كلا هدلا سي توس ود هدلا دا معارف نهي ددك الى لا هدلا تبي حاجة في هذا الشيء كحب مجيب قيسو هذا وحوي يدو وادلك أدم وانا شت كوكس دوين يا ولا لبرامج كمرتين ما ذاك بحات فيشن كيستار مركو هذا ما جعاجي هوريسين ما جعاجي محمد سعيد وعلي محمد علي بتساوي أدم كوكم هذا علني يا ولا على صد برامج كي لقيت قاعد نسي سؤال لما كويدينا حد يشك تها وحبالك شمبر تكفض سو بالك شمبر ما جريسي وحبالك شمبر تكفض ونيك أدم كوكو حوج وين عنو هين كريشان مني وحبالك كفزي هاي بتولي بحم الله عليك بس عشا قرمه سألك لك ويديني يا حدي شكتها إنا نيا إنا بميل ودا تاجنا دبتا إنا بصوم مرتين أنت وحي ودس إنا كان علة تاجنا تعيد ويا هاي إنا تعود شوفت هويدي أيه هوي وآ نين كي جوا لكن أدير بويا هاي ما أدير بينه قوي سألك لك ويديني ياي براها بلشة دا الاستعماله ما حد كاستعماشا بطن براها بلشة دا ما استعماله وكانو قدران كاس وربينا لصوريك يا شريتو واحد لصوريك وربينا ما بستعمالك شو شال ميردو waxa warka beenta ay la soo dhigo waxa soo meelan weyn imika ninka la dhahay riyar ayaa safar ku tigay dambada suuudiga social media soo dhigay ninka wiis casilay isagoo waraaqiba loo diyaariyay baaliyay ninka wiis casilay laga maqnaado waan kugu soo dhaweynaa walaal barnaamijka adiga mar kor magacaaga igu horeysiinaya ee nuugu dhawayn magacaaga Cabdisalaam Dheen maani aanu wanaagsan سالبك ويديني أي سوشيال ميديا لاستعمالها برا بشدة ما حد كاستعمالها. نورت والله أنا وحنو بدن يدن كون سابكم حاجة أنا إسلام تداك بدن مركز أساسا بدن هاي وسابكم كاستا. صعب استعمالها مثل هبين كيا مالي تأكله. إن عضو أنت وقت يا ما تيان كان يسكن لي هكلا أيام استعمالها. والله دي عقف إذا والله دي كلي ما رشد ده ما يدب حاجة يقول هذا شو بقتها ما دام أننا نودي تشوفين حقاس من خوض الحين والله يحفى إذا حقاس من كايا إذا يعني تقفت يعني دوني إنه نرش ودود أقول أي أنا أذكر هذا شيء سنة مرة حتى أنا ودش من هاي أوكي سلبك ويدينا هذا الشيء تاع وحبالك شو قرتك فضود ونيك أدونك وجوه قوي إنه وحشان مرير كير أنا وين كني والله يسألك ميا أنا هين كني لا أدي سيرج هاسمك سايب اللي بدل سألك لك ويديني يا إيه إنا نيجي أنا بميل وده تاجنا
dabeed ina kala soo martay waxay weydiisay ina kale la taaganta ciidda weey waxay ugu jawaabtay hooyadii hooyadii ayay hooyo u ah hooyadii hooyadii hooyo u ah ninkayga walaalkiin adeer buu yahay deesiya shaqada hadda isku day wax noqonayaan in adeerka ma been aftiga in ki baxya kugu soo dhaweyna walaal barnaamijka aad u magacaaga wareysineen walaal wan dhaweyn magacaaga walaal Cabdinaasir Abdicali Cabdinaasir misleeda wad ka jawaab su'aalaha okay Cabdinaasir waxaad ii sheegtaa wax baalka shimbirta ka fudud oo ninka adduunka ugu xoog weynaan waxa inkar wax ka yarshan marin taagar taagar maayo bara bulshada ma soo shiyeel meel aad ka isticmaashaa YouTube-ka iyo Twitter-ka kaliya YouTube-ka waxaan ka faa'iidaa casharadan ka qaybaa iyo adigu wixii weynaan kala socda YouTube-kana caalamkaas waxaan kala socda aad kugu soo dhaweyna walaal barnaamijka oo markana magacaaga wareysiin Hibe Ibrahim Jaamacalan Hibe ku aga mahad celinaysad barnaamijka laga qaybqaan salba ku diinaya wax baalka shimbirta ka fudud oo ninka adduunka ugu xoog weynaan waxa jikareen baalka shimbirta ka fudud maxay ninka ugu caawin maayalam garnayn taa ii bedel salaam kalaan ku diinaya baraha bulshada la isticmaala ma social media maxaad ka isticmaashaa waxaan ka isticmaalaa Facebook iyo Messenger iyo WhatsApp wallaahi badan kala habeenkii mana badan saacada dadka waaweyn saacada dadka yar ma naa marka shimbiru seexdaan ma kugu soo dhaweynay walaal barnaamijka murtiya madaka baxad fisha kamada xabanaan Star TV adoo markii hore magacaaga yareysinaya aw soo dhaweey walaal magacaygu Amir Amir Maxamed Maxamed ha way amiro markala ku soo dhawban kulay salba ku diinaya waxaad sheegtay wax baalka shibirta ka fudud laakiin ninka adduunka ugu xoog weynaan u hayn kirin tow sharafti saadu doona sharafti ha waxaan u hayn karaa shanmil hay hay shanmil la isal fudud ma hayo su'aal aad xane muuchi mala wada shabrodiga okay sarkala ku diinaya social media bara bulshada la isticmaalo maxaad ka isticmaashaa all bonus ta malade ha de kulligooda inta kamida tiktok yade ba sanchaleedo messenger ka iyo facebook iyo whatsapp wax walba iskoode demid ki ba shan saac ma siya ha ka badan ba ku dhamay 24 saac oo koos waara markan faaruq ahayo tabulshadan la xiriiraa hanka faa'iido la aan kugu soo dhaweynaa barnaamijka ka baxa dalfisha ka madaxa banaan Star TV murtiyeemaad adoo magacaaga yareysiin walaal magacaygu waa maxamed walaal waxaan ku magac dheere maxko walaal waan ku dhawdaa aad iyo ha way markala kugu soo dhaweynaa walaal barnaamijka salba ku diinayay waxaad ii sheegtaa wax baalka shimbirta ka fudud oo ninka adduunka ugu xoog weynaan u hayn karay wax ka yarshan marir hey de message walaal ninka adduunka hadan ugu xoog weynaan u hadan isaga hay ya wax ka soo qaadi laa way jiri la wallah wax shimbirta ka yar what the fuck wallah wa aqli garay ma ogsana wala dhawayna wala la barnaamijka markii hore magacaaga yuu reesinay wala magacaaga miskiina laakiin magacaaga caadiga Cabdi Saqad waxa asmaray wala miskiina la ha ayay miskiina la kugu soo dhawayna markii la barnaamijka salba ku diinaya in social media la isticmaalo ama baraha bulshada waxaad ka isticmaashaa mid aan isticmaalo ma wala ba give give walaa waxa badan ma ka faa'iido walaa waqtigaagu badan 499 waxaan gidiyaa social media waxa uma leeyahay qalab kasta oo arkaysa youtuber baan ahay markaas waan mikrofoon hadii markaa inta badan xaq u nahay ma ka isticmaalaa waxa bulshada xog u saaray youtuber baan waraana aad iyo aad salba ku diina hadii sheegtaa inaan iyo inaan meel wada taagnaa dabta inaan kala soo marto waxay weydiisay inankan waa cid uu yahay inantu waxay ugu jawaabtay hooyadii ayay hooyadii dhashay ninkayga walaalkiin adeer buu yahay maxay isku noqonayaa inanka iyo inta markaa ni waxaad igu xilay mar igu xilay ku gucelisa shaqoon salaala inaan iyo inaba meel wada taagnaa dabta inaba soo martay kala waxay ku tiri inankaad la taaganta waayo waxay ugu jawaabtay hooyadii ayay hooyadii dhashay ha ninkayga walaalkiin adeer buu yahay ninkayga walaalkiin adeer buu yahay dewaal maadeer waxaan ba haa adiga sax ma kugu soo dhaweynaa barnaamijka aad markii hore magacaaga yareysiinaya magacaygu waa Yasiin Aadan Barre Warsan aad badmaasantaa ma dhawaa
وياسين وكا جمهد علي سات برامج كيلقى السؤال بك ويديني واحد شك تحبالك شبرتك فضود لكني كادونك وقوحوا قوينان وهين كان وحشان من ركيان وكتابك قرآن كريمي قرآن كريمي هوي يا قرآن وقف ما سو كتاب ورقد سو كتاب سو ورقاك مقر ندي وقف ما قاد كرا وقف ما لوقور كرا ما قاد كرا ساسا دلو ام سنهز سالبن كويتيني هاي سوشيال ميديا امر برشاد الاستعمالو ما حد كاستعمالش وحيا با خير كلا انا كاستعمالها سيده حديث سيده حديث دا كدغيستو ادي وحا لا دوي خير لا شر يا خير ببدي سما انا وحي خير لا ان شاء الله هاي خير لا ان شاء الله الا شر يا خير لبدو كجيران kugu soo dhaweeyna walaal barnaamijka murtiimaad ee ka baxa telefishka kamada xabalan Star TV aad oo markii magacaaga ku bilaabaya wad maasanta wal magacaygu Yasiin Axmed Jaamac waa dhawahay oo kaga maad cilna walaal Yasiin aan ugu soo barnaamijkan oo kala qayb qaadan su'aal baan ku diinay hada shaqta wax baalka shimbirta ka fudud laakiin ninka adduunka ugu xoog weynaan u xajin kariin wax ka yarshan marar waxa tii su'aashii gar cali wax baalka shimbirta ma garan horta wax baalka shimbirta ka fudud laakiin ninka adduunka ugu xoog weynaan u xajin kariin wax ka yarshan marar والله وحنو ملاينيا ما قراني سؤاشاسي ما قراني وحبالك شنبرتا كفضود و من نفط قفو مركب حيسو كلاتنا ما قراني سؤالك لنكو يديني اي سوشيال ميديا الاستعمال اما برها بلوشة ذا محادك استعماشا مثل المسلسة عبد استعماشا بين كي مالنت يوكلا والله دوكو إلال مركب وقتك ويسوكي إلال لبصة عدود الاستعمال ما قبل استعمال فيسبوك يو يوتيوب aya sidii google ka inta badan wax ka baaro tuu ka faa'iido walaal wax badan cilmi baaris waxba ka sameeya wax ka baara casharro casharaan ka barta waxan ka baara culuum maad iyo diiniba waxyaabo badan program ka barta ad waxyaabo badan ma ka faa'iido markaan daawan youtube ka iyo google laakiin facebook waxan ka faa'iido un reebil baa xayri xisbiil baa xayri waxa kugu soo dhaweeyna walaal barnaamijka adiga markii hore magacaaga igu bilaabaya waxa ku dhawahay magacay waa maxaa jacsan waa maxamed su'aal baa ku yidina la hada sheegtaa in aan yeyna dhalinyaro aya meel wada taagnaa ha matala sheekisanayde dabta waxa soo martay inaan kale inanti waxay weydiisay inankan ciid u yahay inanti waxay ugu jawaabtay hooyadeey hooyadii dhashay ninkayga walaalkiin aad erbu yahay hooyadeey ba hooyadii dhashay hooyadeey ba hooyadii dhashay waa ninkayga walaalkiin aad erbu yahay hooyaday hooyaday hooyad wallahi taama garanayo salaam ku diina hada sheegtaa baalka shimbirta ma garanay sort wax baalka shimbirta ka fudud laakiin ninka adduunka ugu xoog weyn ma xaji karo wax ka yarshan mirir ninka adduunka ugu xoog ma xaysin karo tuwa waa danab kan maleeyo electric ah demay macnaha ma xaysin karo somaa ana dad wax la xamil kar ma uu awadna u leeyahay haddana awood isla ma arkadi waxa la taaban kara ma khasaasan malaynaya ma qadan cabro sala kala ku idina hadii shaqtaa in social media ama baraha bulshada la isticmaalo ma had ka isticmaasha xaris ma al facebook iyo whatsapp iyo waxa ka isticmaala ma hadhe tii faa'iido badan khasaarna wali faa'iido wali tii khasaaruhu kulli in ka dad tiknoolajiyada cusub waxa wal badaw ku jiraan waxa wal barasiil looga faa'iideysto ayun baad garaysaa qofka maartay laakiin almihi madan ka hadlo muhiimada ay leedahay horta waxa weyn waa xawi waa communication di waa iskaartin caalamka oo maad ku soo xulmayde oo faa'iido badan ku wasa kamida khasaari sanad wax kamida kulli waxba la soo galiyo facebook waxyaabo aan sharxa aan oo galayn oo kala diyo oo aan itikala yaa inta badan la soo galiyo marka hada wixii hadaad aad ugu wixii dantaada aad ka isticmaasho oo faa'iido hadii aad wixii kasta iska daawad aad dadmas ugu soo dhaweeyna walaal barnaamijka murtiyeemaad ee ka baxa telefishka ka madaxa banaan Star TV aad oo markii hore magacaaga bilaabay maxamed maxamed ali walaal waay maxamed salba ku diinaya waxa aad sheegtay soo baalka shimbirta ma garanayso horta baalka shimbirta ma garanaysa wax baalka shimbirta ka fudud laakiin ninka adduunka ugu xoog weyn aanu hayn karin wax ka yarshan mirir walaal baalka shimbirta ka fudud yahay marka la hawayaan diyaarad taa talo walaal ma garanayo walaal salaam ku idiin hadii shaqta social media la isticmaalaa ma baraha bulshada maxaad ka isticmaashaa anigu ma bilihi ba walaal moobil caadi aan isticmaalo ki yar technology yar ah
kugu celiyo in aniga inba meel dhalinyarada meel wada taagnaa dabta inaan kala soo martay waxa ku tiri inaka waayo waxa ku tiri hooyadii hooyadii ayaa dhashay ninkiga walaalkiin aad erbu yahay walle ka taynaan taagrinin waatay dawadayaal waan filayaa inaad ka wada bogateen saddexdii su'aalo toddobaadkan oo rajaynayaa inay ka xiiso badnaayeen toddobaadadii hore barnaamijyada ku daawan jirteen haddana idin soo qabto su'aashayna horeysa dabcan waxa wadanaysay social media ama baraha bulshada maxaa intaad ka isticmaashaa taa qof walba wuxuu kaga jawaabay wad arkayseen intee saacadood ayaa isticmaashaa qofba oranayaa 24 saac waan isticmaalayo san 24 saac gudahood ba kuwada isticmaalaa baraha bulshada dabcan qaarna xidhan boo isticmaalan boo naqaano su'aashayna labaadan noo soo qabto inan ayaa wiila taagnayn meel dabeeta inan kale ayaa ku soo marto weydiisay inan kan ila taaganta cid uu yahay dabcan intii waxa ugu jawaabtay hooyadii ayaa hooyadii dhashay ninkayga walaalkiin adeeray uu yahay cid ka jawaabtay ma jirin sad wada daawanayseen laakiin gabadhaasi wiilka way dhashay hooyayay u ahayd su'aashayna labaadan noo soo qabto waxaad sheegtaa wax baalka shimbirta ka fudud laakiin ninka adduunka ugu xoog weyn aan u xajin karin wax ka yar 5 daqiiqo dabcan waxa ninka ugu xoog weyn aan u xajin karin daawadayaal badan bay isweydiinaya oo leh tolo waxay waxaasi waa nafta dabcan deenina ma xajin karo ku xoog weyn iyo ku aan xoog weynayn inta aad kaga soo laabano saddexdii su'aalood ee toddobaadkan daawadayaal ugu wada daawanayseen waxa soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waxa barnaamijka qayb lixaad la ka qaatay oo marnaba la'aantood suurta galin hawada aynaan ku kulanayn waa kamaradda quruxda badan ee noogay Xamse Axmed Saleban injineerka barnaamijku waa Mubaarak Soomaali oo ku magacdheer injineer Soomaali barnaamijku waxa idin soo saarta anigu Faysal Cabdullaahi intaynu toddobaadkan toddobaadka ay ku kulmi doono waxaan kaga tagaa sida iyo nabadgelyo.